السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابي سو دوادة أدبان إني السلام يا وولاشين دي فقران أنا ودي قرية دحتي سئي هنشان جوغو إيه وانسكا قصو قلا موقتة ميكب إيه هولها ما آدو مالا انتا ميكب صومر سو ومركا أنك عسانا هي موقت حد مركا يلبا اسكا فديا والكي غان اسكا جوغا ملكا ميدا يكذينا فديا مركا واني السلام يا سو دوادة ورطا أدبان إني السلام يا وحان ربا يا كذينا اسكا وطاي بلا أنك أقصلين بلا مالي بلا أنك أقصلين بلا ما هاي المالي ريال وياه وحن شيخ مقرنا إلهي بيقو أقو إنا قرني وحن شيخ سبحانك يا عزو سنوال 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 ورطا ديتا بركو غوري سبسكرايب كي شير كي لايك تايقل استغفر الله استغفر الله استغفر المالي ريال والله ما أنت أقصلي ولي مقصلي غير يوتيوب أدون كدت كجوا والله ما أنسى أقصي ولا يوم أقصي فرست أدون كدوم بقى جرة أدون كدوم بس عدا يوتيوب كبرايو كان وحليه ميديا بلايو كان فيسبوك بلايو كان ورهاد ورمانا وعالم بيت مساعدة بلقيه ساي ما أدري يا مانا وعالم مساعدة بلقيه ساي ويا بنا ما أنت وحن كأرك دقيقة كهرباء وحن فيسبوك كأرك ورويا فيسبوك إن لقى عارف التاريخ إن الله وإنا إله رأي والفيسبوك إن لقى عارف التاريخ دقيقة كهرباء وحن كأرك فيسبوك جبر صوماليات إن لله وإنا إله راجعون والله إن كاسو ودلي من كاسو ودلي واي أنا وعي ما ده كري لك ودلي صوت أنا ولا هو ودلي نين كترجعي أفاره هسا يوح حاس كيس وصمين عي يكبر ديس سمع دي هذا حطو كان حيو ما هو أقول عليه ما حيس مينيس ما هو أقول عليه كنت أنا اللي ويا ما ورا أنا وبين ما أقاني أنا وبين ما أقاني سيدي إن أنا بلاقي ما قرصونا مقتها كنت أقف كأو شيء gabar waxaan ku arkay facebook ninkeeda oo intuu isqariyay bal ilaah baan kugu dhaarshay ninka soomaaliga ayuu wiilka soomaalida ay gabar dhaas horta waxa weey iyadu horta i don't know naagaha qaar kood wad la yaabaysa naagaha qaar kood walaa wariyaas la isma duleeyo wariyaas la isma duleeyo xaq ilaahay ku siiyay marna lagu ma ciyaaro xaq ilaahay ku siiyay marna lagu ma ciyaaro la isma duleeyo qof bini aadan adoo kala ah oo berri markuu kaa tago ama naa kula guursado aad dhulka madax ku garaacaysana saa la isugu maduleeya runtaa inay sheegayaa naxariista iyo jannada la sheegana saas baa isaguna kaama naxaye waxa weeye nin rabo waaye inuu ku karaamo tiro hadduu inaad raalliyata uu ku qirsan yahay ama inaad raalliyatahay uu og yahay intuu isqariyo isagu lugahayga dhunka kuma dhaheen ee isaguna uu kula soo fariisan lahaa isaguna uu hadli lahaa wanaagga uu kugu og yahay iyo waxa aad u samayso iyo wanaaggaagu isna ka hadli lahaa maxaa isagana qariya adigana lugihiisa aad u dhunkanaysa waay waa lugihiisa u dhunkanaysa maxaa qariya isaga hadduu nin fiican yahay ma su'aal because laakiin isagu wajigiisa uga muhiimsan waxa aad u samaynayso jacaylka aad sheegayso jannada aad ka raadinayso isaga waxa uga muhiimsan inuu isagu isqariyo isagoo ragga isqariya adoo gabar ah oo xaaskiisii weliba ahna banaanku ku soo dhigay war nolosha ma aha gurigaaga waxa ka jiray iyo waxa adiga odagaagu aad isku samaysaan inaad media ka keentaan ma maanta marka lugaha iska dhugantaan berrina idinku isa saarma isu ka keenaysi waa la sugayaa mar dhow sidana la isu isticmaalaa iyo sidana la sameeyaa iyo nadaawada dad dhaha wallahi waa la arkayaa hadaan laga hortagin waxaan waxaasoo dhana waxa keenaya xumaanta aan iska celinayn culimada aan ka hadlaynin war dadka u soo baxa oo diinta u sheega oo waxa jannada lagu galo iyo wax naarta lagu galo iyo asturaada iyo qiimaha fahansiin walaalahay ka baqa soomaaliye wiilkaasu wajigiisi buu ku aamini waayey inuu intu soo gara fariisto dhahod naagteed waa raalliyo waan jeclahay mulugahay ii rashiixdaa maasha allah waad mahadsantaa oo isaguna markay lugiisa dhunkato u wajiga ka dhunkado isaga maxaa diiday inuu ku dhunkado adiguba dhunkatay ma keligiis baa jannada leh ma keligiis baa in wanaag loo sameeyo ah ma keligiis baa inaad adeecda ah no adiguna xaq baad ku leedahay waliba adaa ka dhib badan saacadaha uroota adigu kugu raaxaystaa adigaa ka dhib badan isaga adigay ahayd markaad lugaha ka dhunkato isna inuu halka kaa dhunkado adigay ahayd markaad facebook soo fariisatay oo aad tiri odagayga iyo waxaan u sameeyaan soo bandhigaya inuu kusoo gara fariisto ama kaa celiyo hadduuba kaa celin waayo inuu kaa celiyo ayd horta sababto gurigiisii buu banaanka keenaya naagtiisii iyo gabadhiisi u jeclaa buu banaanka keenaya wixii gurigiisa ka dhex socday buu banaanka keenaya maalinta dambena intuu ku dhaho raalliyaa tahay videoga kaa duubaad u qaawan berri markaa kala tagtaana miidiyaha ka cabaad waa kuwaas oo kale kuwa inta fideoyada laga duubo iyo qurun lagu samaynayo ama wax samaynaya hadhow markii la kala tagana toojarka loogu haysto kuwaasoo kale waay gabadhaasoo kale waay adigoo kale waay ma aha raalliyo tan gurigaaga baad ceebaynaysaa adigabaa isbahdishay
ninkaagii baad waxaad ka dhigaysaa nin kayro mas-uul ah oo weliba ilaahay uu diinta ku sheegay, kuwii uu diinta alla ku sheegay. Sababto ninku markuu gurigiisa waxa ka socda astori waayo, waxa gurigiisa isaga iyo gabadhiisa dhex yaalo astori waayo, ilaahay baa ka shifa, ilaahay baa ceebaya. Jacayl uu ku qabo ma ahe uu ku ceebaynayo, taasuna jacayl maaha. Guryaheennana ka daysta miidiya, haddaad isjeceshihiin isjeclaada, berri markaa kala tagtaan hayso ooyinini. Beribu intuu kaa tago aad soo dhigaysaa midiga, saana u samayn jiray naana hadda ka horbaan layfa soo gala, lugahaano ka dhunkanaay, bal arka barara adoo dhahaysana waa lagu arkaa, adoo dhahaysana waan ku arkaynaa. Ha samayni marka, ha samayni baan ku leeyahay, ha samayni, ha samayni gabar. Waxaad samaynayso, waxaad samaynayso wax fiican maaha, waxaad samaynayso wax fiican maaha gabar, wallahi wax fiican ma ahayn. Haddaad u malaysasaa inaad janno ku gelaysana janno kuma gelayso. Ee waad ku dullowday wuuna kugu dulleeyay, ee janna waxaad ku galeyd markuu isna ku garab fariisto adigii isagoo almiino isla faraxsan, aad intaa isgarab fariisataan aa dhahdo odagay waay waan jeclahay. Caadi dadku way dhahaan haddaa kolley ka jooga weydaan oo ayba noqoto inaad gurigiina iyo waxaad isu qabataan iyo waxa odagaa u samayso, haye lugihii riixriixday maxaa kale u samaysaa, noo sheegi berrina ma toobinka kale ku xiga. Gogasha markaa tagtaan saa samaysaan, cunnada markaa cunaysiin saa samaysaan, ya toobiga ku xiga waay. Ila maanta lugihii baan aragnaa, aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay. Kalsoonida intaa la eg, kalsooni xumada intaa la eg ee gabdhaha haysata, aad baan uga xumahay. Ninka gabdhaha inaad ku ciyaartaan markaad heshaan mid ku jecel, inaad wadda ka dhigataan ku tumataan, aad baan uga xumahay. Berri markuu kaa tago marka, ee uu kaa dhaqaaqo, ee uu kaa tago adoo cabaadaysa, yaana arka inta uu kugu leeyahay aad leedahay, uu igu leeyahay aadna ku leedahay, inuu ku bahdilo maaha, inuu ku bahdila maaha. Jannaduna saad u qaadateen ama aad u fahanteen maaha, jannadu wax badan bay ku leedahay. Laakiin media isa soo dhig halkaasaan sameeyaa dheh ma aha, show off ma aha jannadu. Show off laguma galo jannada, wax ka duubna oon wax ku helo laguma galo jannada. Halayna barto jannada laguma galo, waa la shaqaystaa, way loo maraa jira, way loo maro loo shaqaysto baa jira u shaqaysta. Nimankana waxaan leeyahay war gabdhaha ku ciyaarina markaa aragtaan gabadhu inay ku jeceshahay, adiguna intaad isqariso xaaskaagana banaankaa soo dhiga, sumcadeedana ha ku ciyaarin, karaamadeedana ha baadilin baan ku leeyahay. Ragow ha nagu ciyaarinina naaga inay dullaysan oo maaragtay aad miirkii ya ka qabsateen oo dullaysateen baad aragteen. War guriga waxa naxariis inuu yahay waa la ogyahay, laakiin ma qof keliya laga rabaa naxariista, ma qof keliya arrintu ku waajibtaano. Labadiinaba waxay isu tihiin maro, ilaahay baa yidhi mara isu tihiin, isaguna maro ku yaadna mara u tahay. Maryihiinnii marka aad isu ahaydeen maxaa banaanka keena, maxaa banaanka keena gabadhaadii adiga xaaskaaga ahayd adigana ku qariyey? Waa su-aashi aan rabo ninkan inuu ka jawaabo. Gabadhana waxaan leeyahay, abbaaye adigaa isku ciyaareysaa, ninkan waa nin bini aadana, berri buu kaa tegi doonaa markuu maanta saa kaa dhigo, baad muraada jabi berri markuu kula guursado ama aad meel kale ku aragto ama uu ku naco. Qof bini aadan oo adiga oo kaleeta ah haysu bahdilin, bulshadana ha dhex keenin. Haddaad isjeceshihiin oo isdhaqanaysiin, good luck, waa waxa loo baahan yahay, waa wax diinta kuu sheegta, way loo maraa jira. Asturaad buu ilaahay dhahay banaanka soo dhigay, inima dhihi adiga keliyana kuguma waajibta isaga iyo adigu inaad isgarab fariisataan baa jirta, inaad wax isla jeclaataan baa jirta, inaad iskaashataan baa jirta. Laakiin anigana waa isqarinayaa, adigina waxaan ku leeyahay lugaa iga dhunko iga leef, snod loftas snod taa janno kuma gelaysa, waa isku bahdilaysaa. Isaguna ma aha ninku jecel, been buu kuu sheegaya. Haduu ku jecel yahay wejigiisa ka qaali lama noqdeen, adiguna raqiis lama noqoteen wejigaaga iyo karaamadaada. Isaguna wuu isceebay sababta gurigiisa uu banaanka keenay, xaaskiisi buu leeyahay arka siday ii samayso iyo saan u sameeyo. Maalinta dambena isagu wuxuu sameeyaa soo socota, xaaskiisi buu leeyahay arka, arka, arka. Waxaa laga yaabaa inuu mid kale qabo ku bahdilaayo, you never know. Karaamo xumada iska daaya gabdhow, karaamo xumada gabdhow iska daaya. Ragowna idinkuna gabdhaha inay jecel ku ciyaarinina, ku ciyaarinina gabdhaha inay jecel, ha bahdilinina gabdhaha inay jecel, ha ceebaynina guryahiina. Gurigaaga ilaahay waa maru kaaga dhiga oo astur. War maxaa keenay gogashiina iyo ninkaaga iyo waxaad u samayso iyo saa isku tihiin inaad isku dhaqdaan? Maxaa keenay inaad banaanka la soo fariisaan? Facebook ma gurigiba, Facebooka dadka jooga maxaa ka galay? Ninkaaga lugaha ka dhaqayso ka dhunkanayso maxaa ka galay? Ninkaaga iyo adigu guriga markuu yimaado waxaad samaynaysa ninkaaga?
wixii adana ku galayso adiga ilaahay baa way buu kuu mariyo laguu sheegayo qur-aanka iyo wax walba lagu wacdiyay mar laakiin facebook iyo dad bulsho ah maxaan ka galay wax ka galay male wax ka galay malaha wax ka qusayana malaha I'm so sorry wallah I'm so sorry gabadhaas aad baan uga xumaha ma anigu kolley kuma farxin hadday jiraan dad ku farxaya ama dad wanaag u arka anigu wanaag uma arko anigu bahdilaad baan u arkaa anigu sharaf dhac baan u arkaa anigu waxaan u arkaa ninkaas inuu gabadhaa ku ciyaaro anigu waxaan u arkaa isaga nafkiisa inuu diinti ka been sheego diintu ninka ragga mas-uulka ay saarto uu ku been sheegay taasaan u arkaa marka aad baan uga xumahay arrintaas raggana waxaan leeyahay war naga daayo bahdilaad gabdhahana waxaan leeyahay war intaa laga noolaaday inta ka noolaada xaqa ilaahay ku siiyana qaado xaqu isagu leeyahay kuu leeyahana sii laakiin maaha taas maaha banaanka inaad keento maaha facebook wax ka qusaya maleh gurigaaga waxay ka socday ninkaaga waxaad usamay haddaa raaliya tahay good luck adaa ilaahay janna kugu geynaya adaa ilaahay kugu irsaaqaya adaa ilaahay kugu liibaanaya maxaa ka gala macid baa kula qaybsanaysa waay banaanka u keeni waay way isu bahdili way gurigaaga uga sheekeyni ninkaaga waxaad u qabato wallahi billahi media hani bokeen war haddaynaan taalanti lahayn oo waxaad la soo fariista lahayn ha imaanina media gurigiinna ha nooga sheekeynin gabdho gurigiinna ha nooga sheekeynina naga daayi wiilalow idinkuna xaasaskiina kaala isbahdil ha dhihinina aad baan uga naxay wallahi arrintaas aad baan uga naxay mar waan ku qosla mar waan ka naxay bal idinkuna waa arki doontiin waan soo sheer garayna waan soo sheer garayna barnaamijkaas iyagoo mukanaay soo sheer garayna anigu fideogooda waahaya laakiin ma gelinayo meesheeda waa nabcay wax gabar lagu bahdilaya inaan soo gasho laakiin sawirkoodaan soo dhigaya waxaan leeyahay haddaad igu cusub tahay waa nadiifo qaran oo kuleh aniga wanaag baad igu imaanay aniga wacyigelin baad igu imaanay aniga geesinimo iyo kalsooni baad igu imaanay anigu anoo gurigayga fadhiyan kula hadlaya anoo maaragtay cuntadayda iska karsanayan kula hadlaya anoo maaragtay dadna ma ku mashquulayo umadna ma xamanayo dalkaygana ma duminaayo gabdhahana ma rabo in la bahdilo hana bahdilinina war hana bahdilinina haddaa ina jecelna ma nagu tumanaysi haddaa ina jecelna ma nagu tumanaysi no gabdhow idinkuna war sidan si maaha aad baan nii salaamaya haddaad igu cusub tahay subscribe-ka iyo like-ka iyo sheerka haddaa horey ila joogtana waa mahadsan tahay please and please follow me share me comment thank you so much aad baa wallahi waxanaaqa arintaa waa ina salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullah